walaalkay waxa weey anaga bulshahan nikan nabad gelyada naga caawiyo waa ninka weey anaga wadan hooyanahay ka dhibta geysanay waan kaan dhalay marka anaga waxa noo qurux badan mar walba aan garab toogsano qofkiina wada jecel wada shaqaynta shacabka iyo dawladda ayaa sababtay in Buurama noqoto magaalo nabdoon oo lagu soo hirto balse xalay ururka haweenka ee SAW waxa uu qaaday tallaabo mudan in lagu daydo taasi oo ku tusaysa doorka ay bulshadu ku leedahay sugidda amniga waxana ay qalab casri ah oo ka qayb qaadan doona sugidda nabadgelyada ururka SAW ku wareejiyeen taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal waxana madasha wareejinta agabkani goobjooga ahaa maamulka gobolka Awdalka degmada Buurama isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada arrimaha bulshada iyo taliyaha saldhiga dhexe ee Buurama gudoomiyaha ururka SAW iyo xubna kamida ururkaasi oo hadalka qaatay ayaa istul taagay qiimaha ay leedahay nabadgelyadu waxana ay sheegeen inay mar walba ka urur ahaan diyaar u yihiin sidii wadajir looga hawlgali lahaa sugidda amniga ee magaalada Buurama marka haweenkan maanta deeqda ku caawiyay saldhiga booliska waxay u sheegayaan xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo dawladda qaar ahaan amniga ka bacdi saas otaan anagu waxaan doonaynaa inaan intan in ka sii badan wadno coronavirus waan ka qayb qaadanay madax fiican oo haysanaa maayir maayirada hore ka fiican barasaabada hore ka fiican taliyaha qaybtuna waa taliyaha keliya ku dhiiriday inuu gobolkiisa wixii mukhaadaraada ka qabto dad wanaagsan haysanaa waxaan inuu madaxweyne intaan maanta noo haysa xilka noogu daa ilaa intaan waddanka ka soconayn dhammaanayno anagu haddaan ahay dalladii SAW kolley waxaan taagannahay oon bulshada waxqabadkeega un baan u taagannahay hadday dowlad tahay iyo hadday danyaro tahayba un baan u taagannahay aasaaskeega wuxuu ahaa inaan bulshada wax u qabanno iminkana halkan waxaan u taagannahay qalab aada qurux badan waxaan ku caawinay saldhigga booliska annaga oo dalladda SAW ah waxaanu ku soo deeqnay qalab nabadgelyo oo booliska waxaanu aad iyo aad madaxdayadana uga codsanaynaa inay iyaguna noola shaqeeyaan annaguna waanu la shaqaynaynaa dowladda haddii ilaahay yidhaahdo intaa kadib taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaan la sare Cabdikhayr Raduksiya ayaa faahfaahiyay waxqabadka ururka iyo kaalinta ay ka qaateen sugidda amniga walaalkay waxa weey annaga bulshahan ninka nabadgelyada naga caawiyo waa ninka weey ururkani waa urur haddana ka firfircoon ururada intooda kale ee nala shaqeysa weeye urur in badan arrimaha nabadgelyada naga soo gacan siinaya weeye urur soonka ay ka howlgalaan waxa laaliya wixii nabadgelyada ladku ah ee ka dhaqdhaqaaqaya hadday tuuga tahay hadday kuwa kontrabaaga iyo xashiishada iyo khamriga tahay hadday kuwa yaryare meelaha kooxaha iyaalka meelaha wax ka booba tahay waxa laaliya wixii dhaqdhaqaaqahe soonkooda ka dhaca urur daqiiqadiiba nala soo socosiya weeyaan urur aan uhayno abaal badan weeyaan waa ururkaa ku hamiyey inuu ciidanka buliiska xogta ka caawiyo agabkaas inii muuqda oo ka qayb qaadan doona arrimaha nabadgelyada qayb libaaxa ka qaadan doona waa ururka intuus xilqaamay buliiska ku caawiyeen sharaf bay naga mudan yihiin ixtiraam bay naga mudan yihiin qadarin bay naga mudan yihiin isuduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal Asma Maxamed Jaamac iyo Axmed Khayro oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee xubnaha golaha deegaanka Buurama oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay waxaan hambalyeynayaa dalladda SAW sidoo kale waxaan hambalyeynayaa taliyaha qaybta waan kaaga mahadcelinaynaa taliye hawshaad gobolka u hayso sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha timbara oo isagu mar walba jooga waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa aan u soo dhaweynayaa urweynaha haweenka SAW ee gartay ama dalladda SAW ee garatay inay dalkooga iyo deegaankooga ay isgarab istaagaan gartay inay ku garab istaagaan amniwooga iyo dowladnimadooda inay ugu heliyaan waad ku mahadsantiinay aan leenahay sidoo kale maayirka magaalada Buurama Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa uga mahadnaqay agabkan iyo kaalinta ay ka qaataan nabadgelyada Buurama ururka haweenka ee SAW iyagoona ballan qaaday inay dhankooda ku xoojin doonaan wada shaqaynta ururkaasi waxaanaga sharaf noo ah inaan maanta idin kala soo qayb galno idinka oo ah dalladaasi SAW inaad garataan inaad garab istaagtaan booliskeenni waayo sababtu waxa weeyaan
waxa ugu horeeya waa amniga haduu amnigu noo hagaago wax kasta way noo hagaagaya nololna ma suuro galeyso oo wax qabsan mayno wax baran mayno shaqeysan mayno dawladnimo shaqeyn mayso hadii aan amnigu jirin waan idin ku bogaadinaynaa annaguna ka dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay wax kasta oo nagaga aadan in aan la qabano hadii aan awl de annagu idin ka gaabinaynaa waxaan ballan qaadaynaa inaannu intii ka dheereyno oo iskaga soo dhawaano wax wada qabsano sawmaha markii horeysan kulanno dhow jir hore waan is aragnay runtii waa dalal ka soo muuqatay ururada bulshada ee kale ka dhisan gobolka Nawdal waxaan idinku bogaadinayaa inaad garateen walaalka ugu muhiimsane aynu wax kala qaban karo xukuumadda weelkii marka garatay inay nabadgelyada tahay oo waxaynu ku joognay inuu halkan ugu wada nimidaynu ku caweynaynaa nabadgelyo tahay hadda taa garateen aad baan idinku boodinayaa idinkana insha Allah meesha ka soo saarteen inta yar in nabadgelyadeena wax ka qabaneysa waxay idan imika aynaan malayn karin bay inta yar qabaneysa dhiirigelin wanaagsan baa sameysteen wax qabad wanaagsan baa sameysteen waanu idinku amaanaynaa waanu idinku tixgelinaynaa abaalkeedana insha Allah hadaan naga weydaana ilaahayna waa ka helaysaan ku talagala inaynaan marnaba cidla ku dhacaynin sidaa u ciseyseen biliiskiina wax xusuuseen mar walba maskaxdeedu ku jiro waanu idin ciseynaa wacabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama.